البولها مجالها تاس او محايدا نكسو بلاميسا مانا قفت هاوس لاوا قيب ودو خلقيب شانتهاي قيب والح بقول ايو تضوات المتر قيب تاس وحان دقنا عرقاوو ايمكا وحا كسو عطشقا دي قيب تاس وحان دقنا ايمكا محايدا دبل لاير سيرفيس او اسفلت اوفلي هوت ميكس اوليبا محايدا وحان لجو قرو دي ار دي ايدا او maxaadana mixed design ka iyo xordan iyo taski completion ka iyo xordan waxaan dhameystiray hin waxa hadda isla maxaadana maanta socda laba wado oo wadada dhamuug ee beexaan ka beereysa iyo wadada kale maxaadana aadan isaaq oo yagna aan dhigayno maxaadana in surface treatment kan waxa weyn asphalt overlay ka kalena waa double surface marka insha Allah taala wadadan waxay gaareysa ilaa south hotel taas oo noqon doonta gabi ahaan gabigeedu 2.2 + 670 oo noqonaysa 3.3 km haddii ilaa waxaan rajaynaa shaqadaas inaan muddo bil ku soo gabagabeyno saddexda wadaba waxaan rajaynaa bulshadu inay la shaqeeyaan contractorada dhismaha waxaan halkan u joognaa dariiqii bartanka ee mainka ahaa ee bill road oo aynu maxay hadana maanta aynu saarayno laami casriya oo ah maxay hadana laamidii asfarka ahayd runtii bulshadiina soo dooratay waxaanu maxay hadana aanu waxa weeyaan maantaan arkaysaan waxqabadkii muddo koobnayd aanu joognay iyad maanta arkaysaan dalkiisii lixda bilood iyo inta waxa weeyaan sanadkan wixii ka sokeeyay 22ga cashuurtiinii laydin ururinay laydin ilaalinayay ayaa ka mid tahay in waxa weeyaan maanta dariiqaas uu ku fulay ha wado hay'adda wadooyinka Soomaaliland oo jineeradeedoo dhan noo joogan oo wixii quality ay naga eegayaan kulli mashaariicda xildhibaanadii horeeyay waa sheegay waxa weeyaan mashaariicdii golaha deegaanka cusub ay fulinayeen ma ahayn maxay ahaayeen mashaariic cusub oo hore ka haray oo qabyo noqday maaha waayo waxay ku cadaynaysaa inay mashaariic hore ahayn kuwii hore dee deyn baabana lagu wareejiyay meel deyn lagu wareejiyay dariiq lagama dhisi karo marka waxa weeye mashaariicdan cusub ee iminka socota golaha deegaanka ayaa cashuurta u riyeen weeye aad iyo aad baan dadkan bulshada ugu mahadnaqaynaa cashuur bixiyayaasha wakaa wixii aad noo dhiibteen had maanta muuqato markii laga yimaado waxqabadkii hadda ku horreeya golaha ku tallaabsaday ay ka mid ka ahaayeen goobo caafimaad iyo goobo iskuulo iyo goobo mataqaana sanitation markii laga yimaado ee aanu u nimaadno qaybta jidadka waa wadadii ugu horreysay ee cashuurtii dadweynaha aanu ka qaadnay lagu maalgeliyo oo aan filayo inaad si fiican
وداوان دونتان تيجي دونا أي بقول كيف سجاشن كون عشان تهاي كوي هري دقمة اللوجة سمين يجري رنتي ساكا هل كواح كسر هذا مشروع هذا بلارن أو أح وددي وقوم مهم سنيد أي ودنا أو ما تلامي دي روج هيد لصار يرنتي ونقولكم هذا علينا نقولها الدجان كيو جانجز وحف عنه ويجي ونروح بليانة إن رنتي مدة كوفان أي جوجان يهوش بحد له مقطع يو حقبت كود رنتي قولها الدجان كا إن بدلي ون وقوم هذا علينا يا شقذا يا هيان رنتي هوشو ما حول يرى تدوينا وحلا هاي دولة دخول سمل وطنا حلي بنا دقولها الدجان كي جوجان أمله وحال لغو سميه وعشورتي لديك قاد هدانو شعب كيلالين ودوين كا دولة دوسنا يلالين كريم ميسو قولها الديگان كا ايه مانتو جوغي دين سفين ايهينا ما يلالين كريا شعب كو حان لأي كا الاشاد ودران يدها لغا دورو ودادا وحانو مهد علين ايا قولها الديگان كا عصب ايه فلين تودا انتبوانو مهد علين ايا سيدا واجبات كي سارنا iyagu oo muddo gaaban joogay ay u garteen ay hawshoodii u qabteen oo fulinayaan ayaan ugu mahadcelinaynaa qofku waxa wanaagsan qabtay waa la sheega dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa wadad wanaagsan baad sheene oo idin shaqeynayo aad niga shaqeysanayne la shaqeeya maanta ay tahay 5 Maarj 2022 waxa farxadno ah inaan joogno wadada halbowle ee magaalada Boorama oo sida la sheegay injineerada ee dadkii hore ay sheegeen ka bilaabmaysa Saciida Goojo ilaa iyo hotel Saw kaasoo sida la ii sheegay laga maalgelinayo cashuurtii bulshada laga soo guray dadweynaha reer Boorama waxaan ka raali gelinay muddadii ay xirnayd dadka qaar ah meherada badan ee lahaayeen suuqii baan naga dhawaan nimaqnayn iniga meedaan maqnayn waan idin maqnayn waxaan idinku maqnayn ku raagnay inaan u dhisno wado tayale oo bari toole aan iga daba imanine muddo badan jirtaa taasi taasa daradeed raagitaanka taasa keenay marka waad ku raacsan doontaa wixii maanta ka dambeeya bariba baad mar hadii ilaahay ka dhigo taasina waa bishaaro sidoo kale waxaan idin sheegay mashruucyadan maanta aan fulinayna waa mashruucyadii ka baaqatay sanadkii 2022 sidoo kale waxaan idinku bishaareynayaa mashruucyadii aan ugu talagalay 2022 waa idin iyaguna waa idin hadhayeen ku bishaareysta iyagana idinkana waxaan idinka codsanayaa inaan wadada ilaashataan wadada dawladda hoose ma laha maamulku ma laha dadweynaha idinka kale waxa la idinka rabaa idinkana inaad ilaashataan inaad dhagax ka qaadaan inaad biyaha uska ugu soo fasaxaan sanad ka ilaalisaan wadada idinka kale inaad nala ilaashataan idinkuna waxa weeye wadadaasi maanta aan sameynaynaa waa meenkii wadadii meel hor ka hayday magaalada Boorama dadweynaha waxaan leenahay waxaan idinka mahadcelinaa sida fiican aad cashuurtii hore u bixiseen intaan bixinno waxaan leenahay iska soo bixiya inta dambana waxa ka filaynaa inay bixiyaan bulshadu dadaalku cid aan anagu shaqeyno oo bulshada dawladda oo ma shaqeyno shacabka aan u shaqeyno shacabka aan u shaqeyno iyaguna inay dadaalka nagula garab galaan waxa laga rabaa ilaalinta wadadu waa mas'uuliyad saaran qof walba oo reer Boorama bilicda iyo wadada wanaagsan inuu marana way siday dhibtu inoo wada taabatay intii yareed xidhnay ayay dheefteeduna inoo wada taabanaysa marka ilaalinteedu waa inuu mas'uuliyadda qaadno gaar ahaan cida ku soo jeeda wadada waxaan ka codsanaynaa inay ilaalinta wadada iyaguna qaybtooda ka qaataan wadooyinkeena anagu waan dadaalka iyo sameynta hadii la waayo bulshadu inay ilaashato anagu ma ilaalin karno kaliya laakiin bulshadu waxaan ka codsanayaa iyaguna inay la ilaaliyaan.